حسن الشيخ محمود هدي إلهي إدمو مرحو عندما ينام سؤالي سيدي يجوى ربي سرحا ديو إلهي سؤال هو إديا وحان قراء إلي سؤال هاسكس بما دبلوماسية يدور شوين كأيوحي حرير لالي وهي معقول تهسود وذا وحان رأى مركو هرينا شن البرشان دقيقة سيو سيو موضوع أيو wuxuu aragtidiisu ay tahay iyo wixii uu ka waayay aragnimadiisu ay tahay soo hadlo soo dhow madaxweyne bismillah alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mar kale waa ka mahadcelinaya Dodson Forum iyo akhyaarta maxuu ahaay ka soo qayb gashay timid baa waad salaamaya salaam ka gadaal sida mawduuca loo sheegay waxa waa diblomaasiyadda iyo doorashooyinka waa laga yaabaa dadka inay siraadaan laba arrimood oo cilaaqaad lahayn waaye sidee la soo keenay laakiin waa uun sibay cilaaqaad u leeyihiin siyaasad kasta oo dalka gudihiisa ka jirta wax kasta oo dalkan quseeya cilaaqaad la leedahay diblomaasiyadda dabcan dadkan meesha fadhiya dad fahamsan weeye waxaa la yiraahdaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dal leeyahay waxay ka bilaabataa meesha siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkaas ay ku dhamaato. Siyaasadda arrimaha gudaha ee dal uu leeyahayna waxay ku dhamaataa xuduudihiisa. Siyaasadda arrimaha gudaha kama baxdo xuduudaha dalka. Meeshaas xuduuddeenna ah wixii ka baxsan ayaa siyaasadda muxuu ahaay arrimaha dibadda ay ka bilaabataa. Marka taasi waa sida caadiga ah. Marka labadu kalama waxaysna kalama xirna kalama go'na cilaaqaad ayay leeyihiin laana siyaasadda arrimaha gudaha sida ay tahay unbaa siyaasadda arrimaha dibaddana ay ka turjumay siyaasadda arrimaha dibadda waxay gadaysaa waxa wanaagga ah ee gudaha ka jiro baahida gudaha ka jirto aragtiyada gudaha ka jirto ayay gadaa wax aan maxaa dalkii shaqo ku lahayn oo gooni ah oo ay gada ma jirto sidaas daraaddeed annagu Soomaali haddaan nahay khaasatan waxaan annagu gadaynaa aa u weynaa laba mabda' oo ah mabda' ah inaan arrimaha dibadda inaan ka gadno siyaasadda arrimaha gudaha ee ka turjumaysa dadka Soomaalidu inay nabad ku wada noolaadaan oo ammaan iyo nabad ay ku wada nool yihiin iyagu iyo inay deriskooda nabad kula noolaadaan iyo inay caalamka nabad kula noolaadaan marka qaybta koowaad oo inaan nabad ku wada noolaanaa oo wanaag iyo qurux dalkeen ay ka jirsato waa midda koowaad taasaan iib geynaynaa adduunyadan ayadan kula noolaanaynaa deriskeenana ayadan kula noolaanaynaa laanna adduunyada hadda maanta cawlamada noqotay ama carra edegsan noqotay lama kala go'no arrimaha deriskeedu kalama go'no waa amnigooda isku xiran dhaqaalahooda isku xiran wax badanaa isku xiran marka arrinta muhiimka ee la gadaa waa taas qodobka kale oo noo gaar ahay oo intii aniga aan xafiiska joogay weliba mabda' noo ahayd waxay ahayd Soomaaliya inaanay dibadda cadow ku yeelan waxa la yiraahdo zero enemy outside dibadda inaanan cadow ku yeelanin Soomaali haddaan nahay ciddii ayadana cadaawaysanayna sharsanayna dhibaataysana wixiida waa guuni laakiin annagu in aanan abuurin jawi aan colaad iyo cadowtinimo ay nagala dhexayso dalalka dibadda xuduudaheena ka ama deriskeena aadaan ama gobolka aadaan ama qaaradda ama maxuu ahaa caalamka aadaan intaasay bilow ka ahayday iyo waxyaabo kale oo badan oo dhab ah mabaadi'da marka laga yimaado strategiyooyin iyo policies ay jiray lagu dhaqmay oo dalkaani ilaa haddana wali qaarkiis u nool yihiin aad iyo aad u maasantiin maxaan ku horreyna diblomaasiyadda iyo intii aad xilka haysay iyo kadiba sidii xaalku ahaay waxaan rabaa lixdan sano ayaa waddan ku jiraa oo xiriirkiisa dibadda hadba uu meel joogay markaas maxaad ka sheegi kartaa marxaladii ugu muhiimsanaa waddankaani
مرحلته وفعنا إننا حرير كيسة دبلوماسية دبده وصو مري أنت على حلك هي سي يكور يكذب محات حسوس تاكو لبا صدح سياسة دارمها دبده دل كستاه تاريخ ولي هاي تاريخ دي سياسة كم تاي سياسة دي سارمها دبده أنا وتاريخ فوق عن لين هاي تاريخ ذا سقرني الكهر إلى أحمد جوري واجي سلقة صوب باللابو سياسة أريمه دبده وين خسيني مر بس يوم بين خسيني واجاز يواقع يجري أيام مر والباء أن لا معاملين حلقي جميس جسيد أكله حلقي محاكور هذا حرية عن قاضني أو دولة مدينة بلاد الجمهورية كوبات لحد سقال كسنة وهو رئيس سبي أهيد كوي الله بعدين كسنة كحق السكلا أهيد صدق كسنة كده بين السيارة كلا دودون أي لفسدي هذا أهيد marka siyaasada arimaha dibadda ama ha guuleysato ama dib u dhac ku yimaade waxay ka jawaabtaa xilligaas markaas lagu jiro iyo waxa jira caalamku sidoo u nool yahay duruufaha dalka gudhiisa ka jira sida ay yihiin ay mar walba ka tarjumeysa marka hal siyaasad dibadeed oo dheer ma jirto waa taariikh dheer oo tixana oo mid walba sideeda in looga hadlo u baahan waayahan dabana siyaabo kala duwan ayay ayduna ay soo ahayn laba awood waa weyn waas soo inaad ka tiraado sidee u saameeyeen xirirka dadkiisu ay 400kiiba 400 muslimiin yihiin ayaan ahayn siyaasadeena arimaha dibadana mabaadidaas noocaas ayay badanaa ka jawaabaysay waxaan ilaaqaad fiican la lahayn dawladaha aan dhaqankaas wadaagno markaas jiray ee aan dimuqraadiyadda aan wadaagno soo qorta aan wadaagno oo waxyaabahaas aan wadaagno dhan ayaan la lahayn hasa yeeshee siyaasadda bergaas xurriyadii aan qaadanay ka dhalatay ee dastuurkeena maxuu ahaa iyo siyaasadkii ugu horeeyay ee dawladdu ugu horeysay yeelatay kamid ahayd ayaa waxay qaabeynayeen siyaasadeen arabe dibadda dawladdeenii dhalatay waxay mabda'iyan ku socotay lixdankii si socodkii xurriyad doonka gobnimo doonka in dalalka Soomaalida maqan la soo ururiyo Soomaali weyn in la abuuro Soomaalida qoomiyadda Soomaalida ee geeska Afrika ku dhaqan oo dhan hal dawladeed oo Soomaaliya la yiraahdo in la hoos keeno ay ku wada hoos noolaadaan wax badan aad ayay u marka ay u hageysay siyaasadeena arimaha dibadda arintaas waa tan 64 dagaal la galnay Ethiopia waa tii 67 anagay Faransiiska aan aad isugu xumaanay oo Djibouti Ibraahida ka dhacday kasii hor 63 waa tan ciraaqaadka u gooynay dawladda Ingiriiska arintii NFD daraadeed marka siyaasadeena arimaha dibadda waxay ka jawaabaysay siyaasadeena arimaha gudaha ee ahayday in la abuuro qoomiyad Soomaaliyeed oo ku hoos nool dawlad Soomaaliyeed shanti Soomaaliyeed midaynteed markii dhamaatay oo wajigii labaad la galay oo kacaankii u dhashay 69kii waxa soo dhan waa la laabay laakin arintii Soomaali weyn iyo raadinteeda ahayd way sii jirtay markii hore hadaa xusuustaan madaxdeena Allahu naxariisay Prime Minister markuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo markii maxaan ku yiraahday Allahu naxariistay isaguna oo ciqaal oo Prime Minister ka ahaa waxa kamid ahayd Soomaaliya waxaan raadinaynaa dalalka maqan ee Soomaalida ah si nabad ah ayaan ku jirineynaa gacaanka markuu yimid dalalka maqan ee Soomaalida waxaan ku jirinaynaa ayaa isbeddeshay oo wax lagu raadinayay oo ku saleysan istaraatiijiyada taasa keentay dagaalkii 77 inaan Itoobiya mar labaad la galno ruushkii oo birgaas ciilaaqaadkeena oo meesha ugu sareysa Afrika wadamada isugu fiican aan ahayn inaan isweyno kuwa kale cusub oo booski galana waan weynay dagaalkii qaboobay adduunka waa xoog badnaa marka sidaas ayaa diblomaasiyadeena arimaha dibadda xoogaa waa taariikhdeena magaafirin waxa la yiraahdaa Soomaaliya markasto ay dagaal gasho military ahaan waa guuleysataa
لكن دبلوماسية أهان أي لغة جوريستا جوش كم دمبيستا عن دبلوماسية ده رعدة مركز دبلوماسية ده سياسة دارما دي بدل سياسي مهم وهايدي واجا سحوقا خلال بدن أنا جالي روش كي أنا بردرين بدل كيس أنا نهيرين إلى وحي كتب الشيء إلى بربر كيس عشان كي لا سببايو إن أي جرين مركز لغة درو سياسة دارما جودها الدجال كاسي أو كدب كدالتي كدب siyaasada arimaha dibadda marka ay xasiloon tahay oo degan tahay oo wadamada dariskaasi nabad ah oo degan wadanka ula nool yahay maxay uga muhiimsan tahay marka wadanku uu ku jiro ilaqaad maabo dariska la dagaal kale ku jiro maxay siyaasada dibadda oo degan muhiim u tahay wadamada macalada ah kana oo kasoomaan والأرتا ده سياسة دارمها الدبدة وأسان هربوش المر والبوحي كجوابتها سياسة دارمها جوده يظروفها ضلك مركز كجرة طبعا هجانكو حوله رات كيسا إنستيوشنز كدستور قاعد جرا وحيل رات كطقن كأمضو وحوله رات لكن سياسة ده يظروف تضلك تحديس كجرته أي آدي آد سامين أقوله واحد دبدة كجرة ظروفته إيو واحد ضلك جديس كجرة وحاكم ده هبطقن كهجانكا iyo dadka hoggaanka haya ma aha kaliya hal qof balakin institutionska dastuurka dalka jira hoggaankooda iyo sida ay u dhaqmaan qayb ay ka tahay shuruucda jirta kuwa xoogan kuwa aan xoogganayn kuwa cad kuwa aan cadayn dastuurku meesha waxyaabo badan horta uu xayaa jira laakin ay tahay labada dhinacba waa laba traffic labada dhinac u socdo waay hadii siyaasada gudaha ay degan tahay siyaasada arrimaha dibadda inay guuleysato ayay u dhawdahay hadii siyaasada arrimaha gudaha ay guuleysatana waxay dib ugu soo noqotaa arrimihii gudaha oo ay dib u saacidaa hadana in ay dhismaan waa qaacida caadiya laakiin duruufeena annaga dal soo kabanayo ee ka soo baxaya burburka markay tahay siyaasada arrimaha dibadda aad iyo aad ay muhiim noogu tahay laana soo kabashadaasi ayay qayb weyn ka tahay sidaanu iib geyno duruufeena iyo baahideena ee gudaha ka jirta adduunyada waxa taariikhiyan waxa la yiraahdaa dal sida Soomaaliya oo kale burbur ku dhacay dawladda ay ka burburtay ee dawlad fashilantay magaca qaatay ee haddana dib u soo kabtay ee soo galay stage-ka ama heerka ah dawlad nugul ama fragile state waxa la yiraahdaa galay oo kaligiis inta dhibaatooyinkaas oo dhan ka baxay istaagay oo cagiis isu taagay ma jiraan dal kasta oo duruufahaas ay la soo gudboonaadeen waxaa soo garab istaagay kaalmo caalami ah kaalmadaas caalamiga mid dalal saaxiibo ah ay siiyeen ha noqoto ama mid multilateral ah oo dalal isku tagay sida jamciyadda qurumaha ka dhaxayso kale ay siisay ha noqoto laakiin sida badan dalalka burbur ku dhaca kaligood iskuma filna inay soo baxaan annaguna dadkaasaan ka mid nahay marka maadaama aanan anagu isku filnayn oo aan kaalmo caalami ah u baahanahay marka laga yimaado baahanahay asalno ah siyaasad arrimo dibadeed oo aad iyo aad u degan dulqaad badan leh ee furfuran soo dhaweyn iyo qadarin badan leh inaan la nimaadaan u baahanahay oo aan meelo badan siyaasadeena arrimaha dibaddaahi aanay qab iyo maxaan ku iraahdaa emotions iyo caatifada iyo aanay ku salaysnaanin sidaasaa waxaa lagu heli karaa markaad siyaasadaada arrimaha dibadda siyaasada waxaad iib geyn kartaa baahidaada oo aad u iib geyn kartaa si lagaaga aqbalo dhaga ku aqbali karaad helaysaa laakiin markaad kuwana dal aad la dirirsan tahay kuwa aan la dirsanayn qofkan dagaalka ku jira bal u kaadi ay is yiraahdaan waxaa kugu adkaanaya inaad saaxiibo caalami ah yeelato waxaa kugu adkaanaya inaad kaalmo caalami ah hesho waxaa kugu adkaanaya in faragelinta mideeda xun oo dhibka badanna aad ka badbaado yaa kugu adkaanayso inahaasoo dhan ayaa markaa deganaanta siyaasadda arrimaha dibadda ahi ay muhiim ugu tahay dib u soo kabashada iyo dib u soo noolaashada dal ee ka soo baxaya burburka afar sano oo muddo xileed ah ayaad wadanka ka ahayd
محاد سلادة هيوات كدرتي أديك يدولة ديبا سياسدة أربها دبده ولا أنا جاورت أنت هذا الشيء جاي أو برينسبل ساعة أنت كرك أنت أنكري كرني يعني كوش قينيني سوماليا إن عدو دبده زيرو إكاهاتو أو عدو دبده أنا يعلنين تاسو حين ساعدي إن عن دل كان دحديسة أنا لسكو قب قبسنين أو عن قوادة أجنبية أنا سكو دحديرين واجي أفرت سنة وأنا نجا عن جوجني دل عالم كعلنا لقاهي أما أنا وأنا لقاهن مجرين أو أنك أهين علاقات كني إيران أو علاقات أجرنا مركز سبب تانو أجرنا السبب هذا يحيد أننا خلافا نعيشتو عذبا نعيشتو دين نوجسو دجالي إيران يعني تشيع شيعين أي دلك كودين رجعي دي دبلوماسيين تاها أو مقعد وتيوحي حقائق عطنا واللهين إن أي دلك أي كودين شيعين كدبنا ودي وتش بدران كدلناي هديه قولي وزير هذا هديه برلمان كهديه علماء الدين كبرشيد الرئيس كتد بدران لو ذاقني أو أن أشجعني كأن أن أفكت قرينا سدا سؤال أنت كلا خليج كان مانت إسحاق استوى صاحب الله وضعين سعود العربي صاحب اللهين إمارات واللهين قطر واللهين كويت واللهين سعود العربي علاقات كان ماشي بل وقف عند مدوين كان تبرنا موجاري جناح سجن ماشي وويندو وجاري لا بكون شدي طبعا كي شن كنون شن مليون أو نف وحولا أيا سعود العربي أدو فيني أو نهار أدعين كبعدين عن أدعين يعني جناح سجن وحوي ماذا مرك علاقات كهجاك سنيا warbaahinta qaar kii waxa ay daabacday inaad isku hayweeyseen xiriirka Iran iyo kan Saudiya taas maya saxmaahan waa run Iran iyo Saudiya way isqabteen qunsuliyad iyo sal diblomaasiyad Saudiya ay leeyna meesha lagu gubay taas da mowqifkeena waa cadaay wixii saxda nagala aan ka aadna sidoo kale dalal kale oo Yurub Sweden iyo Saudiya isqabteen qadiyada isku qabteen ugu aan fiirinay qadiyada Saudiya ayaa saxna la ahayd waa taageernay مرايكن كأيوم محاك راي وحاس قبتي دل كله سدوا كله واتاجرني مرايكن كموقف كيساس حنا لا تسمعني هذا ما لكن أنا جي سويدن علاقات ما كله قوسن برجاس كونسوليد سعودي اللي جوينا أنا جي إيران علاقات ما كله قوسن ما أنا كله تيجي واسم الجون كذب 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 قضية دام أبغى على أي دعم جيس أفريقيا لو كنت وني سديت وحاس بدلي هنان كي دولة ديد كتشري إثيوبيا وحي بدني لا أبي أحمد وحولي واحد لا استحقلك جس كافر هذا حصل تو شنك عطيني وكوكو عطيني فولي الفارس على أفكار أم على مقالة وصار سنعمل الناس واحد ضد وين وسيزين تويجين وكحد لا استحقلك جس كافر وأدوشي كتبت كويكلي مبدئيا ان اسدحقل لا سميها وافي عنته ان اسدحقل كدقالها iyo dhaqaalaha in laga midoobo iyo xuduudaha in la isku furo iyo tasiilad badan in la sameeyo oo badeecadaha dhaqdhaqaaqooda iyo dadka dhaqdhaqaaqiisa iyo wax badan in maxaan ku raadahay waa arin oo madiyan aad u fiican anigana aan taageersanahay intii oo maxaan maskax furan oo dhanna ay taageeri karto laakin waxa waa dadka wax isku darsanayo waa inay dad oo ila haddi waa simanyiin hadaan la dhayn hatta isu dhigmo waa in la dhigi kara dad isu dhigma negotiation wada haajoon kara waxa laga wada haajoonayaa ay qolo walba ay rabitaankeeda miiska soo saari karto oo galaan karto diidi karto laakiin marka aadan lahayn awoodihi iyo tooliski ama aaliyadki aad ku nagoosheed gareen karto wax ku diidi karto wax ku ogolaan karto wax ku bedeli karto marka aadan lahayn in aad ka qayb gashid partnership ka sax ma aha ku tartiib ay waxaan ay u bilowdaan ayaa haboon Soomaaliya dhuruf gaar ah ku sugan tahay ilaa ay meel oo muayna ay soo gaarto aniga waxaan qaba ma ka qayb gali karto isku milanka isdhexgalka sidaas ah ma ka qayb gali karno laana diblomaasiyadeed awoodeena maxuu ahaay dal awoodeena qaranimo intaba wali waa duruf gaar ah ku sugan tahay dhibaato aan haysto inaan ka baxno u baahanahay
مركب دلال دسان أو وحود أيديسين أو سياسات كذولن أيديسين أو وحود بشان مقمل مكرنو وليبا إن على السياسة ده وحكلو النسيب درة هاي دولدين إن أنا نوشيجن أو أنا بابل كديجن وح أو إسكو درس كاسي إسكو بيلن كاسي وح وياه أو أنا أهين إن عن حكه إنه ما لحظة كله دلال كله رئيس الوزراء توبيا نوشيو والسكو درميا يرا أفرت كدودا سومالي نرسينا يرا سياسة دان كمي دوبي نا يرا هل باس بوران يالان نا يرا لكن مرنا مدحدة انتدادك سوهور فريستان مشروع عانا السعودو سيدانو نيهي ماشانو الربائنو قارو دانهانا ننكلين ناي نلو مصو بندقين ولي مركا ارتكال كاعد شاكتاي او عنوان كيسو اهي سوماليا وإنه هرتل ويهي سوتاكتا انتاني ميل كالقلين فكر كيسا انتا سو اهي رقم إيو تضبيه مركي حلكة أتكدكتي إبسا وردن أيها علاقات صوماليا حقاك سنة إبسا وردن أيها ودك الله أمو حما أمو زجن ما دلك أنا يورت وما إيمان دلال الله هذا الله درسن أنا وما إيمان دلك دلك أنا العدو لا مركان إيماني ولين وليهاي والشباب عدو كله وهذا أننا نقول تاجن مركز الصومالي كتاجن أن أقولني مذا ماشوا أننا دجال كيسي إن سيو قد أنكو قصبون عن المجر لكن مدة دي حل دي كله جوك هاي كمل جارك هاد إن كجرني أيها وحي سبب يصير دلال بدن هنا علاقاتنا لا يعلم دلال كولي بواوين أو كلمة الصومالي جي سكرة أو عالم كم عن كده هذاي راد كله مركان أنا دي إيمانه هي سفارة دلك جوجي سفارة إثيوبيا واجوجتي سفارة ليبيا واجوجتي يمن واجوجتي هذه كلها سفارة دولة جوجي أو دلال كاس محو هاي سداسة سفارة جيبوتي طبعاً واجوجتي إذا نشدوا كله أنا جا مركان نمدي أو كمل قاعد نمدي لقى بحي لكن وحاسوب الله ده مركان سفارة ده على القلبات كي سفارة ده عربت إنتو ده بدن oo afartan safaaradood ee in la mid gaaray oo aan anagu warqadii aqoonsi ka qabtay aniga oo dalka dib u yimiday safaarada ka furtay ama magaalada ka furtaano ama maxuu ahaay xaalana gudisa ka furtaane taasi marka dalil waxay u ahayday yaani horumarka diblomaasiyadeena ama siyaasadeena arimaha dibadda ee gaaraysa siyaasad dradeed annaga waxaan sameeyney siyaasad arimo dibadeed oo qoran oo la yaqaan foreign policy qoran oo la yaqaan oo ila maanta website ka wasaaradda arimaha dibadda hadii la galo ku jirta qof walba soo download gareysan kara waa arki kara siyaasad arimo dibad oo qoran oo meel loo raaca leh oo hadhow waa ka weecateen iyo waa la qaluuciyay la dhigi karo documented ah markii ugu horeysan yeelanay muddadii ka dambeysay maxuu ahaay dawladdi burburkii dawladoodan misaas daradeed anaga mabaadidaas aan hor u soo sheegay aan hagaysay dalka intaas aad timid nasiib darro dalalka diblomaasiyada caalamiga maanta Soomaaliya adduunyada sida ay relevant uga tahay diasporadeena ama qurba joogteena dalka sa joogta oo ku nool oo tala ku leh oo siyaasiinta dalkasta ay codkooda rabaan oo ay Soomaaliya maxuu ku waxaynayaan oo u baahan tahay Soomaaliya inay ka faa'iideysato siyaas daradeed dal walba inuu safaarad ka furto Soomaaliya uu yimaado gadaala laga soo riixayay oo ama diaspora ha noqoto ama ha noqdo yaa kalifi annaguna dalalka caalamka oo dhan waa soo wada dhaweeyna waana waxayna midalan dalalka qaarna waa xiriir caalami ah oo caadi ah naga la dhaxeeyo qaarna waa strategic walnaay una taabanaya oo si toos ah u taabanaya qaarna waxa laga yaabaa in aanu taaban ama si dadban noo taabto midalan dalka 2017kii aniga xafiiska waxaan ka tagay anagoo dal aan cadaw nahay oo nala dirirsan aanu jirin waxaan ka tagay dalalka istaraatiijiga ah oo muhiimka noo ah oo dhan anagoo ilaaqaad la leh oo safiirada dalkooda ka socda ay noo joogan safiirada ay noo jiraan anaga ugu yaraan anagu ay safiirano joogan dalalkaas Saudi Arabia safiir noo joogay imaarada uu noo joogay maxaan ku yiraahdaa dabcan qatar waa noo joogay kuwait waa noo joogay masar waa noo joogay masar weliba safiirka noo joogay safiirka masar iyo wakiilkeena jaamacadda carabtu ahaay maanta masar safiir noo ma joogo macnaheedu waxa waa jaamacadda carabtana wakiil noo ma joogo
maanta Saudi Arabia safirno ma jiro ganacsiga iyo horumarkii waxaan sheegaynay anaga Saudi Arabia soo socda lama yaqaan shaqala intaas leego Soomaali ah jooga Saudi Arabia ka xamaasho ka shaqeystahay kama warqabi karno hadiiba safiirki aanu joogin ee qunsuliyadaha iyo maxaa ku diblomaasiyada kale wax badan ay qaban karaan laakiin safiirka waa ay qofka sidoo kale maxaa ku raadaa imaaraadka carabta Abu Dhabi maanta safiir nooma jiro ayaga safiirkoodu waa jooga laakiin anaga nooma jiro sidaas daradeed waa dareemi kartaa maanta safiirada ama dalalka istaraatiijiga cilaaqaad kale nana waa Ethiopia Eritrea waa siyaasadda dawladdeena leh waay wax kale aniga uma arki karo ha anaga dagaal hadda weyn oo Saudi Arabia nooga yimiday ama aan ognahay oo Masar nooga yimiday oo colaad nagu qaaday oo nagu anaga wax anaga waa jirno waa maareej Saudi Arabia waxaan leeyahay Masar iyo Ethiopia waa isaysteen wabiga Nile waa isku haysteen waa joognay labadoodana cilaaqaad aan la lahayn waxaan ku raadaa Imaaraad iyo Qatar waa ishaysteen wiligood cilaaqaadkooda boqolkiiba boqol ma ahayn waa nala ma joogin labadooda safiirada waa muujin safiirada intii ma joogin isku maanaan haysan maxaan ku raadaa Sacuudiga sidoo kale waxa ay u baahan tahay waxay tahay annagu inaanan ku dhex milmin waxyaaba qaarkood oo aanan aad u dhex gelin oo aanan u muuqanin in la kala safanahay ma marka qaarkood kala saf la safashadu steps cad cad oo muuqmuuqdo la qaado maaha ama waa perceptionist ama waa diblomaasiyad qarsoon oo aan la arkayn inoo dalalku ay isla fahmayaan oo kaasoo muuqato laga arko waay marka muxuu ay Kenya anaga qadiyadaha ugu waaweyn aan dhex yeelay Kenya anaga Jubaland waa ku kar aragti duwadeen laakiin Jubaland anaga Kenya kala ma heshiinina Jubaland aan kala heshiinay iyo dadka reer Jubaland aan kala heshiinay maran kala heshiinay sidaan u wada heshiinay ku dhamaatay Kenya anaga qadiyada weyn oo la garanayo oo badda aan dhex tiilay laakiin waligeen cilaaqaadkeena mana kala go'in mana ciririyoobin Kenya anaga masaalix aan ku kala duwanaana diyaaradooda jaadkan joojinay wax badan aan waxayna anagoo markaas wax kale kuma kala duwanaanine shirki wasiirada arrimaha dibadda igad oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo hormuudka ahaa meeshaan ayaa jiray reporter uu ka ahaa waxaa yilay head of state-ski igad oo dhamaan meeshaan isugu yimiday oo madaxweynaha Kenya uu ka mid ma qabin dib ma qabin dararka dhan cid dib nagu qabta ma jirin sida standardka ee adduunyada ay u macaamisho oo xadaariga oo dalna aanu diidi karin yaan ula maca dalalku qaarna diblomaasiyada caadiga ah in la ilaaliyo u baahan kuwii oo strategic maxaan kura interests idan ka dhexaysana si gooni waa u macaamili kartid laakiin waa inaan mar walba xasaasiyaadka la ilaaliyaa waxyaaba qaarkood in la siyaasadeeyo oo public loo sheego oo maxaan ku raadaa laga dhigto muxuu ahaay political platform madaxdu ay sharaf iyo heebad ay ku raadinaysaa ma aha consistency ama joogto siyaasadda diblomaasiyadu waa inay noqotaa 2007 ilaa maanta waxaan arkayna diblomaasiyadeena dalkii shalay aan saaxib kale ahayn maanta la dirsanahay kii shalay aan la dirsanayna maanta heshiis la nahay kuwa kale daraadood u la dirsanahay waxaas meel ay diblomaasiyada ugu qoran tahay jirto taas waxaan rabaa inaan diblomaasiyada aan ku joojiyo dhinaca doorashooyinka fahamkaaga iyo xogta aad hayso waxaa laga yaabaa ugu dambeyn inaad martay macluumaad aad sheegto iyo kuwa aad sheegay waa haysaa aragtideeda ma kula tahay arrinta Jubaland Jubaland waa dowladeedii xilligii adiga aad joogtay ismay fiiri gurigaaga albaabkiisa dad oodan weydo qof walbo jidka maraayo oo shay fiican uga dhex jeeda gurigaaga oo kusoo leexanaya waana soo gelaya adaa lagaa rabaa guriga horta inaa albaab u yeelato ood oodato ilaashitan waa qodob faragelin adduunyada waa la iswada faragelinaa aniga jasiiradan kaliga ku noolahay lama faragelin karo maaha annaga adduunyada waa faragelinaa si fiican isu xun midaan ku faragelinaba shabaabku faragelinta adduunkay ka mid yihiin iyo argagixiso waxaan rabnaa markaa Jubaland dowladdan nidaamka federaalka qaadatay ee curdanka ah ee dhismayso
isku dhac dhac iyo kala raaci doonaanshi isdiidiidma laga ma waynayo shalay soo jirtay maanta waa jirtaa berida dhawna waa jiri doonta intii ay ka adkaanayaan oo rukuma adag ku istaagaan ay ka helayaan institutionskeena dastuuriga annaga marka taariikhdeenni dagaalada sokeeyo 30 sano la soo dhaafay marka dib u madacdood fiiriso waxa ku jirta ama xataa markii burburka uu soo bilaabanayay 80 meeyidi nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduuda ka gudba oo cid kale oo banaanka ah magan gala u orda ama magan u galo ama kaalmo iyo xoog haga doonteen nin kale oo Soomaali ah qof kale oo Soomaali u buu ka carari iskama jeclaan iskama caashaqin kumanaanki milyanka qof ee qaxootiga ku noqday Kenya dalxiis uma tagin Kenya Soomaali kale oo dalkan jooga ama dowlad ha ahaado ama si kale uu xoog badnaade eryay ayaa xuduudda ka gudbiyay madaxdeenni qaarkood oo 1977 Itoobiyaan dagaal la galnay meel xun aan kala gaarnay ciidamada Itoobiyaan jibinay cadaawad badan dhacday waa fogeynay bila gudahood saraakiishii ciidamada Itoobiyaanka jibiya ayaa carra xuduudda ka gudbay Itoobiya magan galay Soomaali kale ka carareeyeen jacayl iyo caashaq Itoobiyaan u qabaan uguma tagin arrinta marka waxa waaye siyaasadeena arrimaha dibad arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento fargelinta teeda qalloocan inay noo timaado Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh ayadoo la eryaaya loo geliyay Kenya ayuu cararayo oo naf bidayay tageen berrina kuwa kale laga yaabaa Itoobiya inay naf bidaan maalinta kuwa kale laga yaabaa xuduudda ka dhig Djibouti inay naf bidaan maanta kuwa kale meel ka sii fogfog inay naf bidaan mas'uuliyadda madaxda dalka ay ku dhacay inay dalka isku hayso dadka siyaasadda ku jira isku hayso ee qabkooda ma marka qaarkood iyo dadka waa midaasa midda dhabta ah oo xaqiiqada ah oo maanta in la turjumo u baahan ma aha bala ajnabi iska jeclaaday xagga aaday caashaqaya keensaday ma aha Axmed Nuubi iyadoo loo yaqaano hoggaamiyaha Djibouti ayaa Ismaayil dalab badanay waxaa ugu yaartay madaxweynaha Djibouti madaxweynaha waxaa ku laqanay baarlamaanka doorto oo dadku ah markaas sidee u soo gashay iyadoo hoggaamiyaha ugul yahay in aad Ismaayil tagto aad tiraahdo madaxweynaha Djibouti wuxuu ogolaayay waxa kale horta waxa waaye ogaal badanaa oo kaaga maqan waxay u baahantahay in la ogaade waxaan rabnaa annaga ninka madaxda ee mas'uulka ah ee qarankan soo kabanaya ee duruufaha adag ka soo baxaya inuu isku hayo isku keeno isku soo celiyo loo baahan yahay wax badanaa laga rabaa inuu xeeriyo quluubta dadkana waa waxaasi ma aha dadka waxaa la yiraahdaa dadka farqahooda la isku xiri karo qalbigooda la isku xiraa annaga markaan Axmed Madoobe madaxweyne waaye aan dhahaynay dadka reer Jubbaland quluubtooda aan ka shaqeynaynay inaanay cararin oo aanay Kenya ka soo jeesan waa ka keenaynay Jubbaland ismaheeda ayadoo karin xaafadda la yiraahdo Nairobi ku taalo looga hadlo oo shirkeedu ka socdaan aniga xafiiska imiday September 2012 markii dambana isku daynay waxaan ku qanci weynay madaxdii joogtay inay noo yimaadaan halkan noogu yimaadaan oon wada hadalnay naga diideen inaan u tagno oo aan meeshooda kula hadalnana waa naga diideen xaajidii markay meeshaas marayso waxaan go'aansanay inaan weydiino dhaana maxaa rabtiin waxay dhahaan dibadda inaan ku wada hadalna rabnaa soo hadalno markii u dambeysana aan dibadda aan dad Soomaaliyeed aan kula hadalno dibaddaan tagna waa soo heshiinay gudaha ku soo noqonay heshiiska sidii loo implement gareynayay kalsoonidii mar walba meel u soo gaaraysay meeshaasay gaartay Axmedna maalintaas isagu wuxuu qabay in la doortay dadkiisu doorteen baarlamaan doortay uu qabay annaga baarlamaankana aan shaki ka qabnay doorashada shaki qabnay ul shaqaadis iyo jiidis waa isla gurugeynay hadii uu hoggaamiye inuu ahaado oo nagula shaqeynayo laakiin madaxweyne inuu ahaado si ka sii fiican oo noola shaqeynayo sida fiican aan door bidnay sidaas ayaana muxuu ahay aan u aqbalnay asaguna waaqabiyo doodaas maalintii aan heshiinaynana waaqabiyo maalintii madaxweynahan dheen intuu dhaceyso dhan waaqabi aniga dadkayga i doortay maxaanan u mudnayn inaan taytalka madaxweyne aan qaato madaxweyneyaal kala jireen
marka annaguna dadka quluubtiisa ka shaqeynayna dibna kuma qabno inaan madaxweyne dhahno maantana weli in la yiraa ma qabno lianna nidaamka federaalka ah ee dhismayo ayaa waxyaabahaasoo dhan wato maalina laga yaabaa in laga gudbo titleka madaxweynaha la bedelo magac kale loo bixiyo laakiin maalin walba wixii shaqeynaya laga shaqaysiiyaa jubba ballaan markii dambeysay cilaaqadii meeshii uu noogada joogo ogtay laba bilood kasta madaxweynaha jubbaland asoo xamar yimaado oo nlft ka mida oo madaxweyneyaasha kale oo sidoo kale ay yimaadaan jubbaland u gaar ma ahayn dowlad goboleed kastoo dhismaysay koonfur galbeed waa ogtihiin lix gobol saddex gobol wixii naga raacay galmudug waa ogtihiin wixii naga raacay muxuu ahay dhuusamareeb iyo cadaado iyo gaalkacyo oo saddex maamul ay kala joogtay galmudugaa joogtay ximan xeebaa joogtay ahlusun waljamaacaa joogay meesha ay kala taagnaydoo ka keennay hiiraan iyo shabeellada dhexe waa ogeydeen hiiraan state iyo maxaan ku ihahdaa iyo hiiraan aad keliga dowlad goboleed iyo ma ahay laba gobol waayo aan isku darno dhibkii naga soo gaaray intii juhdi aan ku bixinay wax si sahlan loo keeni kara ma jirin laakiin annagaa go'aansannay inaan tabkeenna intaan hoos u dhigno dadkeenna hoos u tagnay la fariisanno oo daqaadis iyo jiidis waa isla gurigeyna waana gurikeenna annaga waktigeenna waa maadsanta hay-adaha dastuuriga ah ee wadanka xilligii aad joogtay dhibkaasi waa jiray laakiin waxaa kusheegtaaaaa hadaad midaha la wadaagi karto waxaa meeshaas ku jira sidoo kale fahmi karo xitaa siyaasiyiintu la fahmi karo dad badanaa fahmayo hadda fadhigan caawa xildhibaanaha iga muuqda oo aad iyo aad waxaasna u fahmaya dastuurkeenna waa og tahay imbagaasi markii lagu soo heshiiyey oo dowladdii kumeelgaarkeed lagu soo dhisay jaartar aan lahayn cahdi aan lahayn cahdi kumeelgaarka aan la dhihi jiray 2012 markii halkan xamar la isugu yimiday erga soomaaliyeed oo 850 inay ahdaan jecelahay isku timiday dastuuraa lasoo darafti ah oo qabi qoraal ah lasoo hordhigay waa ka doodeen dastuurkii waxay u ogolaadeen qabi qoraal inuu ahaado lagu dhaqmo ilaa laga bedelaayo dastuurkaas laga dhammaystiraayo sida loo dhammaystiraayana dastuurka laftiisaas qabi qoraalka ah oo dastuurka qabyada ay ku taalla sida loo dhammaystiraayo waxaa ka mid ahayd dastuurka kumeelgaarka ahayd maadaama baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay laba aqal labadii aqalna aanay jirin oo hal aqal jiro labada halka aqal ee jiro oo golaha shacabka ahay inuu sidii labadii aqal oo kale oo u shaqaynayo uu sharci u leeyahay awooddaasaa la siiyey sidii loo qaatay golihii shacabka wuxuu u shaqaynayaa asagoo labadii aqal ahoo kale ayuu u shaqaynayay waxaa kaloo dastuurka uu qorayay baarlamanka 9aad in uu dastuurka dhammaystiro oo afti loo qaado oo la hagaajiyo duruufihii xaqaa'iqa ee naga hor yimiday waa suurtoobi weyse intaas inuu jiro macnaheedu wuxuu ahay dastuurka kumeelgaarkaa ee jiray inuu baarlamankaas la eg yahay ku dhammaanayo xilliga baarlamanka inuu ku eg yahay oo baarlamanka laga rabo kii kale inay loo gudbi lahay inay sameeyaan haddii kii kale loo gudbi lahay aan la samaynin kanna waqtigiisi uu dhacayo maxaa imaanaya marka dastuur la-aan taasaa marka annaga aan ka gudubnay oo aan wadatashi dheer ka bacdi baarlamankii joogay loo geeyey in uu tacdiil ama isbeddel uu ku sameeyo qodobadii dastuuriga ahay ee sheegaya dastuurkan waqtigiisa inuu intaas ku eg yahay inta laga gaarayo baarlamanka markii horeba loo yidhi baarlamanka 9aad ayaa dhammaystirayay dheen maadaama uu ka gaari waayey baarlamanka 10aada muxuu ahay shaqadii aa loo gudbiyey oo laga rabaa inuu dhammaystiro baarlamanka 10aadna waa kan hadda jooga isagiina sababtu wax kasta ahaatee shaqadii ma qabsoomin ma qabanin shaqadii la qabalahay ma qabsoomin sababahay u qabsoomi wayse waa sheeka kale waa maraba inaan aad u galo ma qabsoomin soo meeshiiaan taagannahay marka meeshii 2016 aan taagnayn ay dastuurka iyo dhinac walba dalkan sidiisaba waxaan rabaa inaan dhaho
لبكون اللي حتى بكي مشو جوجو جوجا مانت دولة أهان لبكون اللي حتى الدستور كا مشو جوجا نظام كدورش دا مشو جوجا نظام كقرصور كا مشو جوجا ولا حلا تابا كرو أو سياسة أو دولة نمدي مانت ولا قدري لا ديكر مجران وسبب تكلفتي دورش دي لبكون اللي حتى بنا أهون نخون اللي يرد أيضا أو لبكون اللي حتى بنا أن كوري جندات كحلك نجلا وريجي نظام قرآن أو سجدين سدا أو لغة بحكره دور شذا 4.5 إيو الله بكون إلى بعثنا دي الجار وحبر لقى مقبل مرك دور شو دجال كيف هو يبين أو الله يكمل بين دور شو أوكي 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 أيدي أقول لي إسكو هايستاور أيدي الحقيقة مني فرتا دريسينج significant يعني معنى نحر ملها نحر سياسي دودو وين كوميجرت كنت قفودا واحد دورني سب بقولات دورة دون تنا سيدو كلاواي نحر سياسي دودو وين كوميجرت لكن هدي أي ده لسيد ده عندنا أي سيد اللوجو تلاقى أنت لور لور سيد اللوجو يشي أنت لور مرسي لور ده كان قليلة ما أنتي أي واحد يشيس كوخوري إني صوب اللوذان والصور داف مرة الصور داف مرة بعض الصور داف مرسي ده هذا الصور داف iyadii yaabana suuci waayay ma aha hadda maba ayidii maba qiimeeyayna ayidii maanta day socon lahayd ayidii aan barabnay ayidii yaab socon weeyday marka waxaan rabaa 2016 aan joognaa ergaan joognaa doorasho dadban aan joognaa caasimadii dowlad goboleedkan joognaa odayaasha dhaqanka waa joognaa anaga waliba waxaan ku dadaalnay in aan objective yaani in aan qeexnaano oo aan wax shak shak geli karo dhan aan dhaafnaan oo wixii baade reference meel laga tixraaca la tixraaci inaan u ogolaano oo odayaasha dhaqanka waxaan dhana waa 1305 wixii ka nool wixii dhinteen waa la bedelaya hadda oday dhaqameed la yiraahdo oday dhaqameed inta ka bilaawda inta ku dhamaada maanta qof garaysan mana marka sheekadaas waa sheeko kale waa dib u dhac siyaasadeed oo dalka ka dhacay waayo waxaan jeclaalahay mowduuceeda habeen kale in gooni kaligiisa ah wuxuu u baahan yahay shaqni ah sheeko u baahan galno laakiin dastuurka iyo waqtiga maanta saaray gudoomiye baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha oo arintaas aad u qusaysay ayaan aniga kula hadlayay waan rajaynayaa in ay haday xusuusnaayeen ay ku jireen nooma sheegin haday noo sheegi lahayn hawshaas aan jirta waa ku jirnaa idii lahayn waa aan muslimayn inaan hadalna ma loo baahnaa lahayn laakiin waxba nooma sheegin wixina waa u jeednaa dateskii taariikhdiyan u jeednaayo maana walba muxuu isii socoto markay inaan hadalnaa ku qasboonaanay hadalkeenina hadda in la qaatay in kala wali ma ogin inaan aragno ama loo sheego jacalaan lahayn inkasta oo raalaa baarlamaanka oo arintaas ee gudoomiyaha ee golaha shacabka oo ka hadlay waxaan la joogaa koox ka tirsan bulshada raydka oo adiga laga yaabo inaad 8 sano 10 sano ka hor ka dhaftanayd xukuumadda muddo doonaysa waxaa la sameeyay jin doorashada dib u dhacdo dib u dhacdo maxaa la shaqaalaha uu la dhaqay dadka waa ku dari jiray hadii aan sameeyay حاشا لله مدعوناه ان لو عيبايو واخ او نمودين صحما ما نجيران قباني عربا دورشدي 2016 ددكن ماشا فديو خيارتا قار بدن او كميدون غرانيا يان مرقاتي او غدغنيا 2013 markaan nimiday 2012 aakhirkeed aan nimiday 2013 waxaan dhaanay 4 sano waqti gaaban waaye maxaa dhacay 4 sano markay dhamaanayso laana anagu taariikhan leenahay madaxweyne Cabdi Qasim Salaad Xasan lagu soo doortay Djibouti 2 sano teeram aan soo doortay 2 sano markay dhamaanayso sidee ku dhamaato waa garanayna si orderid ah oo nidaam ah oo xilki la isku wareejiyo oo Soomaalima ah kuma dhamaana kala orday ku dhamaatay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la soo doortay teermkiisa ma dhamaan madaxweyne Sheikh Shariif oo teermkiisa dhameystiray durufii jira awgood waa ku dhameystirmi waayeen Kampala Accord iyo adduunyadii aad dhacday annaga waxaa marka aan ka fikirnay 2016 sidaas oo kale inaanay dhicin maanta shaqadeeda aan bilowno 2013 higsiga 2016 vision 2016 2013 la bilaabay in la isku keeno dad Soomaaliyeed
oo dalka dibadiisa gudihiisa isaga yimid la yiraahdo law aan dhex dhigno dhaano warshidee saan waa dastuurkeenni waa kan dalki waa kan duruufihiisi waa kuwaana 2020 sidee uga gudbi karnaa shirkaas wuxuu soo saaray wixii lagu magac daray golaha national consultative oo soo saaray foreman council oo 82 qof mise 82 qof ah oo qurba joogta iyo gobollada iyo maxaa ku raaday bulshada rayidka dalka iyo dowladda iyo baarlamaanka inta ka wada kooban shirar ay ku qabteen gobollada oo dhan ayagoo dadka weydiinayo sidee wax la yeelaa markay soo noqdeen shir ay weyna la isugu yimiday waxay dhaheen 2020 doorashadii la rabay ma dhici karto infrastructure 2016 sorry 2016 doorashadii la rabay in la qabto lama qaban karo infrastructure keediyo dhan waa maqan yahay lagumana dhisi karo muddada dhiman maxaa la qaban karaa mugaas aad sheekadeedii meesha ka bilaabatay si rasmi official 2015 bilowgeedan waxaan u bilownay inaan dhahno muxuu ahay dalka doorasho kama dhici karto baarlamaanka dalka doorasho kama dhici karta maxaa ka dhici karo meeshaasaan horta kasoo bilownay annaga kugu soo booda ma ahayn mar walbana institutionska dastuuriga ay taladaas ku jiray national forum leadership iday ahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahay xubin ka ahay golaha guddiga joogtada baarlamaanka mar walba waa la brief garay jiray qadaayaadka waaweyn ee dalka ka jiro dhan waxaan rabaa marka inaan xuso meeshaas meesha u dhiganta marka maanta teeramka aan joogno bishii juulaay 2020 ayaa ugu horreysay madaxweynaha jamhuuriyadda maruu afkiisa ka sheegay doorasho kelmadda doorasho inay madaxweynaha afkiisa ka soo baxdo juulaay 2020 ugu horreysay record waaye qofkii haya uu soo saari karaa madaxweynaha doorashadeenni saan saanay noqonay 2000 iyo maxaan ku yiraahday kow waxaa kaloo marqaatil on the recordka guddoomiyaha ee baarlamaanka jawaari 2017 guddiga madaxa bannaan iyo baarlamaanka inuu inta shiriyay iyo guddiyada baarlamaanka ee maxuu karaa doorasho inta shiriyay inuu yiri 2019 doorasho ma dhici karta yaana la dhihin maanta wax cadbalaan cad oo lagu gaaraya keena oo aan annaguna idinkala shaqayno 2020 siday doorasho u dhici lahayd haddii aanay dhici karinna hadda ma dhici karta hana la dhaho ma dhicin 2020 bishii meeqaadaa la yiri doorasho qof yocoda ma dhici karo doorasho qof yocodaa dhacayso doorasho madaxweynuhu dadka dooranayaana dhacayso doorasho inta aad dhacayso dadka confusion iyo walaahow iyo malaawaal waxaan jirnaa lagu soo maaweeliyey maantay xaqiiqadii timiday meeshaan laga fursan karin waa ilaahay maadiis in maxaan ku yiraahday bal xataa tii dad baneed oo 2016 aan naqiinay ee iyadii hadda waxaan taaganahay iyadii ma suurto geli karnaa hadda baarlamaanka annaga dib baa noogu dhaco laakiin waa soo socoyay by this time october waqtigan xildhibaanaa joogay december-aa dhammaanaysa january-aa la joogaa haddii xataa fiiro doorashadii ama waa inay waqtigeedu ku dhacdaa ama xataa waa inay waddadu kusoo jirtaa oy soo muuqataa oo la dhihi karo waa taa halkaasay soo maraysaa meeshaasay joogtaa waqtigaas yarka ha u dhimane waana soo gaaraysay aan sugno xataa waa wax la qaadan karo bil aan sugno usbuucii aan sugno 2 bil aan sugno 3 bil aan sugno saasay ku socotaa maanta meeshaanay soo gaartay ama waxaana dhimay wixii doorasho lagu qabalahay waa laga heshiiyey moralkii doorashada waa laga heshiiyey wixii annaga 2 sano aan ka soo shaqeyno dhibka nagu qaatay 2 maalmoodaa looga heshiiyey waa dhammaatay meel uu yaallaa dhaqan gelintii waaye hadda waxa la isku haysto ha bis guddiga guddi ayay ku midooga musharaxiintu waxay ku dhawaaqay guddi waxa ka ogtaa si fiican ula masaxdo laakiin wuxuu muuqataa in yani sirka iyo wadda mustaqbalkiisu gelayo ku saabsan inay laba guddi ay keeni doonaan laba badan weyn taas aad ugu muuqata adigu maxaad u dooratay inaad guddi ka maqnaado maya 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 annaga horta waa hal mid inaad caddaataa la rabaa heshiiskii doorashada ee dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 madasha murashaxiinta iyo annaga tii nooga horreysay xisbiyada qaran madashii xisbiyada qaran waa taageernay documented waay heshiiskii bishii September magaalada Muqdisho lagu gaaray oo u dambeeyna waa taageernay
مشكلة ذا الشيز يا موضل كما تاجنا مانجمنت كسيدا لو ما رينا دور شدي واي واحد لاسكو هايستين لاسكو ما هايستين شيز كينا لاسكو ما هايستو بارلمان كفدرال كان لقيا انسحيي واتاغيرني وحانو بارلمان كانسحين يا ماشي يالو وحواي هبراعي ذا واي هبراع بارلمان كفدرال كان ما انسحين شرعيات ما هايستو وحن شرعيات هاي سنن وضع أقراشي وباهنيين وحن بدك سوماليد إني فهمان أن أباهن أي وطن نمانكي أو كده حيا إسلو أقران لا إسكبر داف أنك بنانك كجوهني نمانكي هشيس كسو هشي إسلو أقرال هذي هشيس كهشيس أهيو غاري أيان محو أهي بروتوكول لدان محو أهي أن إسلو أقرالين أو إسكو ديدن مانت annagu waa diidanahay waxaan ku diidanahay waa soo bandhignay taas waa baab marka dadka Soomaalida inay aad u fahmaan aan rabo waay gudiga aan magacaawno gudiga badbaadada doorashooyinka qaranka la yiraahdo horto gudi doorasho oo biri inay doorasho qabtaan loogu talagalay ma wax kasta oo doorasho dalkan inay ka dhacdo oo si nabad ah ku dhacdo keenay ay ka shaqeeyaan absida laba madaxweynaha la midowga murashaxiinta soo mid jirtay ee dawladda madaxweynaha iyo xukuumadiisay jirtaa doorasho inay qabtaan laga rabaa inaan soo istaagno nala doortaan rabna doorasho qabtaan sheekada ma si ku xirantaa dadweynaha waxa sida Saudi Arabia iyo Qatar iyo Emirates
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أيوب وما أيوب حكمة في عن الصومالي أتشكتي نما وركا نجا ورنكا وجن وركا وما قالوا لكن حكمة ده سماش يكون بحذي يضروفي يكون بحذي الدنيا ده يكون بحذي مجوجنو قرنجي كوي لباتنات أمانتا waran wax la isku ma fahamsiyo war ayaa wax la isku fahamsiya diblomaasiyadana waa war marka hadii aadan dagaalamin macnaheeda ma aha inaad maxaa ku yiraahday ama dhulka saaxatay ama lagugu tuntay ama laga adkaaday ma aha diblomaasiyadana ka mid ma aha zero enemy waa principle dalal badan oo adduunyadana ay ku anfacaan dammada annaga camal kuwa naga waaweyn oo zero enemy outside economic reason sababa dhaqaale la xiriir awgood u qaatay ajiraba oo si ay dhaqaalahooda iyo suuqyada ugu furmaan oo meel walba u iib geystaan awgeed zero enemy outside siyaasadda a qaataa jirto annaga zero enemy outside amnaankeenniyaa ku jiro jiritaankeenniyaa ku jiro wixiinio dhammaa ku jiro marka waa qodob waxaan leeyahay muxuu ahaay ma zero enemy outside waa qodob aad iyo aad muhiim ah oo laga tanasuli kara inaan qabaa aniga mabdi'iyan siyaasadda waa lagaga ra'yi duwanaan karaa dad warmahooda wato waa imaan karaan waa un dee waa la istijaabinayaa meeshay warmaheeda ay gaarsiyaan soomaaliya
كينيا illegality sharci darada kenya aniga 2012 aan madaxweyne noqday markaan noqonay kenya wadan si sharci dal ku joogo united nations security council resolution iyo african union resolution ku joogo aan aniga u weemiday ilaa haddana sidan ku ogaahay marka ma ogi aniga mar ay sharci darada ku joogeen ay sharci darada dalka kula tunteen iyo waxaas iyo ima soo marin waatan ka sheekeynay intaan xafiiska joogay waxa kale oo rabaa oo ayda inaan fahmo baan kenya iyo anaga kenya anaga choice aan anaga leenahay kulama diris kulama noqono rabitaan kenya iyo rabitaan diris kuma ahayn intaan masaleena la laabanana intaan guurna bariga asia iska ma degi karno markaan reerka isla jooga aan isdirno overtime inta rarnaan ka guuri jirna soomaa goob cadaawo waa goobta inta dhaana ka tagi jirna kama tagi karno iyaguna inta masalahooda la laabtaan latin america ma degi karaan laba option aan noo furan anaga ikeeyay inaan cadaawad iyo lugooyo iyo midba midka kale inuu lugooyo midba midka kale dhibaatadiisa inuu ka taliyo inaan maxaan ku iraahday aan siyaasad ay noo ahatay naga dhexayso nabad iyo diris wanaag iyo iskaashi inaan ku wada noolaano middaas damba aniga aan door bidayaa middaas dambana ma aha muxuu ahaay warank ebel warankiisa yaanba ka tuntay ma ahane waxaa horta waa iloobay maamadaadii nimaa warankaaga gal warkaaga ma gal waxaa barbar taalo warankaygi aniga yaan baan ka tutay ninkii yiri colaadoo dhan meeraha intaan iska dhigaan beerfaruu soo jeestay iyo tacab ninkii yiriyaa barbar yaalla horta markaa zero enemy weligeeday soo jiri jirtay warankaygii ayaanba ka tuntay zero enemy waay marka taasina waxaan qabaa waa sidaas kenya cilaaqaad fiicanaa naga dhexeeyo masaalixaa naga dhexayso amnigeenna isku xiran dhaqaalaheenna isku xiran hal milyan raali ahaad dad soomaaliyeed oo hal milyan oo qof dhaafaya ayaa magangeli u jooga kumanaan kaloo soomaali aana ganacsi u joogaan magaalo kastoo kenya ah ku meelaha ugu fogfog jooga joogaan alaabta badeecada geeyaan soo war sidaasaan isugu dhexnoonahay weliba annagaa saas ugu dhexnoo iyagu boqolaal qof oo hoteelladeena ka shaqeeya ama macalimiin jaamacadaha kaa laga yaabaa inay joogaan dadka saas aan isugu dhex jirno oo masaalixdeena ay saas isu dugsan yihiin waxaan heshiis fiican iyo cilaaqaad fiican aan ahayn option ay ma qabno kenyana dabeeciyan iyo dowlad ahaanba wixideeda iyo waxeeda ay badan yihiin ama ay adag yihiin maa dalkeeda dhaqaalihiisaan saameynay tuurisimka dalkaasaan aan baabi'inay wax badanaan kharibaad ahan u geysanay oo soomaaliya uga tegey raalliyaan ka ahaanin annaga ah laakiin waxa kharibaadda oo kenya nooga yimiday oo inta noo yimiday waa yaryi nolol iyo muxuu ahaa shacab wanaagsanaa naga jira kenya xigmad tilmaamaysa inaan cilaaqaadka annaga iyo kenya cilaaqaadkeenna xumaada ma jiro xigmad tilmaamaysa oo caqli dugsan oo annaga iyo kenya cilaaqaadkeenna inuu xumaada ama jiro yaas waxyaaba oo kale ra'yi duwanaan karnaa aniga meelo badan aan ra'yiga aan uga duwanahay arrinta kenya somalilan arrinteeda si u handhalgaraysa aniga kuma raacsan lama qabo ilama qumana laakiin taas dee meesha adduunya ku dhammaanaysa ma aha waxaas wax ka waaweynaa intana dhex maray oo ayagoo ayna dhibsanaya inaynu naga go'in cilaaqaadkeena ayna xumaynin safiirkooda aanay naga qaadan inala joogeen kenya waa ogtihiin waxay ku dacwootaa soomaaliya badda laanka ay rabtaa hadday ku guulaysato kenya laan lookil ay naqanay khataraan ku jirnaa ayadoo dareenkaas qabaan haddana dadka kenyaatigaa cilaaqaadna nooma goyn safiirna nagama waxaan nalamana diririn
الدبلوماسية إننا نقول معاملان يقوان كوغارين سومالي لان قد يدد وقد يد سوماليات حل كيدنا سومالي ويالا دبلوماتيك برشر لغو أبور سومالي لان ودبلوماسية دي شرعية دي عالمي لان هاي سنان أنكو بعن مروجين إنا ليران نوم كيني سومالي لان ويسيفو غيني حقائق الدنيا دا كجر واقعات المامايو حوق الدبلوماسية دا دل اسديدان هدو ملاي كرا تايوان اي تاينو ملاي لهاي تاينا ما حوقو يريها فيتو باور له الدنيا دا جوكو جزيرة دي يرتو تايوان وا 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 دبلوماسية برشار وكو وكو كويني ويس يونايت نيشي كسور رعدي انت كبرشار قري دلك علاقات لعلاقات كخقو صدا دا قاران كسينا وحك سيكو سميين تايوان واجبتا واجبتا سومالا حل سياسي او عقل كسليسن او سوماليات annagay naga rabtaa inaan jeclaano Soomaaliya noogu imaamayso noogana fogaamayso hadba intaan juhdi iyo dadaal gelino qadiyada Soomaaliland ayay noo jirtaa marka meelaha laga doonayo oo laga raadinayo qadiyada Soomaaliland ma jirto qadiyada Soomaaliland Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ka dhaxeysa ayaga laga rabaa inay geedirnaan waa inaan yeelano aan ku wajahno dadka Soomaaliyeed ee wqooyiga Soomaaliyeed degan aan ku dhirno aan ku wajahno durufooda iyo waxay tabanayaan aan ku jiid ku aqbalno oo aan ku soo xaragelino anaga mas'ala anaga noo taal iyo dhuuf anaga aan leenahay waay horana u soo laheen maanta waxa kasi daru haynaa kam soo raayo hayn taasay qaliijka ayub qaliijku sheega aniga ma ogol qaliij ayub ma leeyahay adigu noogu ahaayeen ma qaan jaamacadaha dubai imaraadku ku yaalo dhan ayaa arday Soomaaliyeed digataa waa joognaa annaga waqtigeena ciraaqadkeen wuxuu gaaray dawlad maadaama yar annahay dawladda imaraadka carabta dhulay inta ma siisay ay noo dhisay oo guri safaarada oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego laba dabaq ah iyo hool weyn oo jaaliyada Soomaalida lagu kulmiyay noo dhiseen waa joogan maanta koow laba saddex aan dhihi karaa niman dhaqaatiir iyo injineer ah oo muxuu ahaa Hilaal Al-Ahmar Imaaraati iskuulka ee halkaan ku dhisay ay ku leedahay ka baxay dugsi sare uga baxay ee jaamacada inta tagay Suudaan tagay ee dhaqaatiir soo noqday ayaa jooga dalkaan oo maanta dadka Soomaalida daaweeyay waay isbitaalay fureen maalinka 3400 qof oo dadka Soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo daawadana la siiyo inta visit loo qaado daawad iyo free ana la siinayay xeray xagga noogu dhiseen ciidamada maanta aan shisanayna qaar ka mid ah u tababareen ay ku qalabeen ay ku hubeeyeen xeray ay degaana waa horteeday ka dhiseen qabyo waa wili waa taala ayadoo qabyo ay meesha ku taala Saudi Arabia waatan maxaan ku raadaa 5 milyan oo neef aan sheegay aan diib geynay hooyada Soomaalida ee baadiyaha degan ee maxuu ahaay $100 oo maxuu ahaay ay ka heshay waa kumanaan kuwa shaqaalaha ah oo maxuu ahaay maanta noo hayo heshiisna la galay inay shaqaalaha Soomaaliyeed oo cusub qaadaan oo shaqo siiyaan yaa aniga carab cadaawad noo ah oo na duuminayso oo nagu taagan oo na dilaysa ma arkin waxa la sheegayaa waa huhaa waxba kama jiraan wax ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan masar maanta joogtaa jaamacadeeda aan dhiganaa ardadeena military saraakiisheena maanta joogta jaamacadaha iyo akademiyasha masar ay kasoo baxeen militarygeena maanta qaar ku taliyaal ay ka yihiin xukumaan wadadka lagama abaal dhacbeena lagama sheego propagandana laguma furo eritrea maxay noo qabataa anaga arwaa moqta dadka in caqliga laga xado maaha science aba warkii dalkiisa eritrea soomaaliya maxay u tareen midowgii xaqiiqda islaamiga markay carareen ee arst ee magan geliyeenay siyaan meel inay
war maanta yaa nala dhihin marka isaaye walaal oo saaxiib eritrea xabiiba jabuuti cadow ah yaa nala dhihin jabuuti eritrea dhul jabuutileeda iyadoo haysato oo askar jabuutileeda ay ku maqan tahayo inaan annaga aan garab istaagnay ay ahaydaan dhinac marnay aasaan aadnay ani maqa wax lay keenoa maanta inshalay aarboorkana diyaarada looga daabulaayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku raaday loo sii quraay gada loo sii wado eritreaan ah iskool eritrea ee dhistay arka iyo isbitaal meel ay ka furta iyo m c a oo cunug lagu tallaado waa dadka soomaaliyeedow yaanan caqliga nalaga xadina indhihiina fay kala siiya meeshaasaan uga baxay taas waxaan rabaa cabdishakuur wuxuu yidhi oday soomaaliyeed maadaama ahayday waxa jiraahay maxaa ka qayb qaadan kartaa sideeda horta waxaa la yidhaahdaa ninka dadku kuu haystaana tahay dowladdu ayaa laga rabaa annaga waayo aragnimaan leenahay tajrubooyinaan soo marnay 12 gudaa aan kusoo dhacnay kusoo kufnay aan garanaynaa waxaan ognahay meelihii wax nooga fududaadeen waan naqaanaa laakiin haddii nala warsado sow ma aha waa tagnay waa dalbannay war waxbaan shee waxbaan ku dari karnaay waxaanay hanalaga qayb geliyo hanaloo yeero hanala warsado maya maya adiga waxaa dadkii horaad tihiin wixii hore lama rabo lugooyaad ahaydeen intaad ahaydeen kaasaad ahaydeen meeshii nalooga baxay iyo wixii nalagu yidhi waa wada ogtihiin hadda inaan dib ugu sii noqdo ma rabo marka xalka qaybaan ka nahay inaan markaan dowladda shoor wax ugu sheegno markaan weynay inaan idaacadaha iyo jidka la soo istaagno xalkay qayb ka tahay guutaal uu weydiinayo oo guddiga iyo waxa uu sheegaya xalkay qayb ka tahay qofna raalli looga noqon maayo lagumana ixtiraamaayo wixii qalloocan wixii saxan wixii qaanuunka dugsan aa laysku ixtiraamaa wixii qalloocan layskuna ixtiraamo dalkanna dowladnimadiisa mas-uuliyaddiisa annagana waana saaran tahay adinkana waa idi saaran tahay muwaadin kasta soomaaliyana waa saa midka shalay jidka taagnaaye doorashaa rabnaa dimuqraadiya dhahaye mas-uuliyaddaasuu gudanaayay mas-uuliyadaa idinka saaran dalkan waxa saxdaa iyo waxa uu ku toosayay inaad sheegtaan waxa uu ku liitay wuxuu ku dhumayana inaad bitaan mucaarad waaye iyo dibusocod waaye iyo waxaas raalligaahu guutaale waxa dadka lagu aamusiyo hadda ka horna dhowr malaan sheegay inaad ka kortaanaa rabo kacaankiyaa wuxuuna baray dibusocod waaye afmiinshaar waaye kan kaas si dadka loo aamusiyo qofku aanu ra'yi u dhiiban ra'yigiisa magu cabiraad afmiinshaar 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 waaye iyo dibusocod waaye yaa lagu dhihin nimankii ka dambeeyeenee murtad waaye iyo dhammaan kelmadahaas dadka ra'yigooda inay cabbiraan oo maskaxda ka xoroobaan loo diidan yahay maskaxda ka xorow ra'yigaaga oo saxda haddaad boqoray wadanin ood xabad ridaynin inta kaloo dhan wax kaa reeban malaha waad sheegi kartaa dabcan been inaad sheegtid waa kaa reeban tahayo qof muslim ah hataa kuuma bannaano laakiin ra'yi wixii ah rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay inta uuma ugu karaamo badnaay ugu sharaf badnaay ugu heybad badnaay ayaa la weydiiyaa la yidhi yaa rasuulallahi warkaan aad leedahay ra'yi miyaa mise waxyi waaye ra'yi waa markuu yidhina ra'yiyaa la barbar dhigtay waa maxay sababta annaga saaxiibkeen maxamed cabdullaahi farmaajo uu noo dhahaayo waxaan idii sheegaya dhegeysta laakiin waxaan samaynaya ha arkinina wuxuu samaynaa qaldiina waa sheegaynaa waa maasugiin Mustafa faragelinta doorashada ee khaliijka aniga dee waxaan u baahanahay jilcis badan u baahanahay ma faragelin horta horaa u waramay waa lays faragelinaa leeyaan lay faragelinin haddaad leedahay waa guuray balaanet eirthad ka guuray xidigta maarsaa degay meel bini aadan deganinaa degay cidku faragelinaysa mala balaanet eirthaa degan tahay midkaa xoog badan iyo midkaa daciifsanba waa ku faragelinayaan laakiin adigaa lagaa rabaa mekanism inaad abuuratid faragelinta middii fiicanna aad la macaamishid middii xunna aad iska oodid albaabkeeda adaa lagaa rabaayo maxaa la ii faragelinaya maxaa la iiga dhacayaa ma jiraan doorashooyinka khaliijka ay faragelinayaanna aniga hadda weli waa aad uma fahamsanin mana arko waxaa soo haray gobolka gada 18 gobol ay ka mid tahay oo jamhuuriyadda federaalka ah oo dastuurka jamhuuriyadda federaalka uu qorayo
دول كميدة واي تضبط بجمين كقوبان تاه أنا مدحونا الجمهور دي مركام هاي وابحي واتتغي دول كان تغي دكي سانسو فريستي واسو لغيستي كونسانس بدر اي قبان اي درما اي قبان اي شاگان وحي مركاس تاقنايو هابونايو كحل كرنين وكحل ني وحي مركاس مستقبلي اهين دهان حل كرنين مستقبل كان دي بلوغو ديغي يولا محلين maanta marka gedo waxay ka tirsan tahay saddexda gobol ee Jubaland ay ka koobantay mid ka tahay federalism keen iyo dowlad goboladeedna dhismayo ee urbanka ah mid aan dhexdeeda tabasho ka jirin mid jirto mid ka saddexdeeda tabasho ka jirta hirshada la balmiino wax ka yeeri waad maqleysaan maxaan ku raaday galmud muxuu ahaay waa ogeeyay inta gaalkacyo iyo cadaadi iyo dhulsumareed iyo wax la kala taagnay iyo wili waxba meelaha qaar ku ka jirood garanaysan koofur galbeed sidoo kale wili waa taaginta mas'aladeeda maxaan ku raaday shabeelada dhexay shabeelada hoose iyo meel iyo dad badan ku seen qaba taagin meel aanu tabash aanay ka jirin ma jirto madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaan laga rabaa sida suufta dalka ah oo marka lagu xalli karo inay ku xalliyaan arimo oo aan ahayn xuk xuk hal makkeena sidiisaba qof Soomaali ah maanta waa raacday kartaa laakiin biri asoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kugu imaana oo ay u badan tahay inuu ajnabi wato arinta gado wada hadal in lagu dhameeyo oo wada hadal laga qabaan laga galan qaba waa gobol ka tirsan Jubaland dowladda federaalka inay Jubaland kama tirsana annaga ka talinayna ay dhaado suurtagal ma aha sababta maamulka Jubaland doorashada ka dhacayso garbahaarri aanay u maamuli karin dowladda dowlad goboleed galmudug midda ka dhacaysa gaalkacyo ay u maamuli karto oo dowlad goboleedka koonfur galbeed midda oo la rabo inay ka dhacdo baraawo ay u maamuli karto yaa ii sheegi karo منطق اي دوكسنتا اي عقلق اي دوكسنتا اي شرعي اي دوكسنتا اي اي شيء كف قبل كاس دولد دان و دوميو هايسا دولد قبلت جري دوميو هايسا علاقات كاين اللي دبدي كحوم ميو هايسا وحكا سعدا و دولمي داد كرير قدو ايا با دولمي اي كوتا ايبا او لو جور فلو عن قبعاني دولد دو دفع او بفرس مدحوينا وليبا سيجارة اسي تابلي عابي كسي تاسنا ماشي كتابنا يسنا وقرن يسنا طيب اكفوك زي هل كان حكسينا احمد هادي هل كان شنقف لحقفة تاغن وحنسينا نلقى اوكيالاتو ظهر رأي قبليه حقيقة ايه هذا هو أرنت إيران مركز سفر بعيرين السين أبوان هذا السين هذا من فهم سنين لكن مركز جد فهم الشيء عن ماذا يصور تكلم ماذا هو حكى له بمبوي وصور تقال ما ينادي ذلك سبحان وفكر في شيء جاو كفا فوق وح يلم وقت إنا هاي طبعا صح طبعا وح كثر يا سال سعتان هذا قرح يدا يو بلاد كان سعودي جوك تداها فكر ديمت oo suudiga la yeeshay dowladnimada ayuu markay ayuu keyay marka hadii shiicu ay Soomaaliya ku faafilahay waxa ka dhici lahaa wax oo la keen kara maheen arinta laakiin aan rabo inaan si marka laga tagay inaan siyaasi ah tahay anuu waxaan aaminsanahay inaan ku jirto dadka indhaar garadka ama dadka loo yaqaan intellectuals arinta la xiriirta wadamada tariska ah sida la socoto marka laga hadlayo ra'yi markii aad siyaasadaha marka dowladda lagu daraasiyo kala arkayso waxa jirta toog la yiraahdo irredentism ku taalo kale hadda gobolka Soomaalidu waa gobolka
labaad ugu weyn Itoobiya Soomaali ayaa tirsan anaga marka Greater Somalia ama asaasteen waxaaba ku tirsan waxa kamid ah gobolada inaan dib u helno Kenya NFD baa ayuu dhinac kale ka haysta marka laga tag xaaladda hadda anaga ku jiro nugeelka ah ama fili state ka laga tago tusaale kale intellectual way ama qaab u fogaan aragnimada se salo kale gobolkan qaabki loo qabsaday Minilik 2 aduu ku 1988 waa boqolalka sano ka hor qabsaday expansionist uu yimid se suurtagal u tahay markaas goboladaas oo kale markii ninka Soomaaliga uu rabo inuu si strategic ah u hadlo oo maanta uu ka hadlo oo aan laga hadlin maanta waxa ka socda ciidamada Eritrea lagu soo daabulay xuduudda la geeliya ayada oo Kenya ay Israa'iil joogto waxaan loo jeedinayaa marka rasmi tuurnimada waalidaas kale laga tago laakiin si intellectual marka uu fariisto sababta mas'alada ku xaraa bal se Kenya NFD ma xalaalayna hadda ka horna waxaa jirta marka adiga oo joogtay laba dhacdo dhacdo midna jidka ka degtay ana kritiga ina qaataan arba marka siyaasiin tiina minti indar garabka tiin jidka ka degtay horta caal ka talaan aan isla raba marka la waxa jirta tiina oo soo daabulay tiina adiga intay Nairobi ka tagtay aad dad badan aad ka hadlin dad ku dhacay mar qof madaxweynaha ta qasho wadareed ay jirtay maana wuxuu u taagan yahay aniga oo dhanaan loo taagnay marka waxa raba bal Itoobiya iyo Kenya gobolada Soomaalida ku jira hoos sida loo xalinay si oo fogaan aragnimada oo aan siyaasi kale aan horta qodobka waaran qodobka oo arrimaha gudaha dood halka aad tab bilowd aad aan jeclaystay oo aha siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku dhamaatay halka arrimaha gudaha ay ka bilaabatay arrin doorto aan markaa wada maray hadii aan cad markii la doortay oo si biis fuliyaha u wareejiyay halka Cabdishiid Cali Sharma kaalaan xariistay qulqulato ku dhintay Maxamed Siyaad Barxuq oo boobay sagaashka asagoo laga eryay uu ka tagay xamar Cabdi Qaasim oo yimid 2000 asagoo waxba geysanin oo si xataldaq ah kaliya u rajin laakiin si biisful ah oo uga tagay xukunka Cabdilaahi Yusuf oo yimid oo xukunka asagoo hubiyay inuu garaacay xamar ka tagay oo Shariif sababo ku dhashay Cabdilaahi Yusuf ayaa ahayd Shariif kii yimid oo Cabdilaahi Yusuf oo biyaha intuu xamar kaga saaray ama fikirkiisa hubiyaha kaga saaray si biisful ah xukunka u rajiyay adiga aad ku tirtay xukunka si biisful ah u rajisay hadda farmaajo xukunkii 49 bari baa wadna farmaajo hadda ilaa haddana ma muuqatay midwanaaga qaabka oo in iskaxada la soo tagay ay muuqanaysa mana ducaarida waxaa rabaa dabarta baatika inay macnayso soomaalida qabaayil ay ku dhisan tahay dad badan waxay yidhaahdaan macnaha qaab dhismeedka qabiilka iyo sigulji waa isla socda macnaha what's going on here arrintan arrintaas marka inaad ii macnaysa rabaa isla taa waxaa kusoo xiriga marka aan ku gabagabeynaa example oo kale hadii farmaajo hadda maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin cajiib ah inaan saaxiibana waxaa jira horta waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan rabaa si fogaan aragnimo marka u hadlo sida hadda ku muuqata xaaladduna waa adag tahay gadana ciidana lagu daabulaya doorashadiina waxaa la taagayaa meel oo khatar ah wada aan gacan ka hadal lahayn oo dalka lagu badbaadin karaan inaad noo soo jeedid aadan jeclaanay aadan maasi qofansii ninka ogyaraasi maame maya makrafoonada ku sii hadal bismillaah raxmaan raxiim magacaygu waa axmed xasan ducaale waxaan ahaa wasalaama yaa su'aashan weydiinayaa waa fudud tahay waqtigii aad xukunka joogtay waxa taagnaa muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya hadda waxaad sheegtay inaad Jubaland calaaqad fiican la lahayd wax badan aad uga tanaasushay sidoo kale waxaan ognahay in Kenya xiriir fiican iyo calaaqad fiican la lahayd Jubaland waqtiga iyo waqtiganba marka sideeda maamulka Jubaland iyo madaxweynihiisu idin kala shaqeeyey arrimihii badda iyo muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey maadaama xaggaan xidhiidh adag la lahaayeen adna aad sheegtiin xidhiidh fiican la lahaayeen weydinkayda la safteen oo kiinaya la safnaayeen beeshan weydiinay oo mahadsan yana kaa dambe weydi assalaamu calaykum magacayga waa maxamed cumar cali madaxweyne waa ku faraxsanahay inaan su-aalka weydiiyo waxaana qabaa hal su-aal xilligii adiga madaxweynaha aad ahayd waxaan ka mid ahaa shaqaalaha dowladda waxaa ka maqnaa muddo 7 bilood ah ciidanka xooggan waxaa ka maqnaa 9 bilood intaas marka laga soo tago shakhsiyan ana waxaan ka tirsanaa dadkii deganaa dhulkan hadda la dhisay oo meeshaan ah waxaan muqtaar electionka maya su-aasha waa qabaa hay election maya electionka iyo diblomaasiyadda waxaan la xiriirin ii kaad su-aasha waa qabaa maxayna wax rabaa inaan weydiiyo fursad iyo galaw marka madaxweyne
dhulkaas waxaa degana shaqaalo fara badan iyo ciidan fara badan. Qaarkood markay u baxeen bannaanka waa la dilay oo way dhinteen, qaarkood weli waa nool yihiin, qaarkood inta adii aad joogtay dhinteen, ay lagu dilay ee shabaab ay dileen. Midana madaxweyne, waxaad ku sheegtay warqadaad soo saartay, waxaad ku sheegtay dan guud in loo isticmaali doono dhulkaas, loona isticmaalina waxaa degan dad badan oo ka tirsana xukuumaddaadii, waxaana laga qaaday ummad badan oo soomaalida adiga aa mas-uuliyaad ka ahayd. Midana madaxweyne, hadda waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxtinimo, waxaana rabtaa in lagu soo doorto. Maxay kaa filan karaan dadkii shalay dhibtaas ay ku dhacday, qaarkood la dilay, qaarkood dhibaatada ku dhacday? Waa maadsanta su-aashaad sheegaysaan mawduuc xiriir lahayn. Waxaan rabaa ninkaas baan ka qaaday isaag adalkiyaar adoo mahadsan tali mayaaoonka xog hormaro makrafoonka xog makrafoonka xog makrafoonka ofisina ninkaasi haddaana makrafoonka daamuli kari meel gaxaan fadhiya. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuuruddiin. Magacaygu waa Nuuruddiin. Waa u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee xasan sheekh maxamuud iyo madasha doobtan. Su-aasha koowaad ee weydiinayo qayb ahaan madaxweynaha waxaa u malay hadalkiisi baan jawaab ka helay, laakiin dhammaystir baan u weydiinayaa. Federaal sistamka Soomaaliya ma muran baa ka jira ama ma laba qolo oo waxaa jira isku haysta, qolana ay difaacayso mabda'a federaalizmka, qolana ay difaacayso mabda'a sentraalizmka? Labadaas miyay jiraan ka khibrad ahaan iyo xogtaada madaxweynenimo? Su-aasha kale waxa weeye, awoodaha dowladaha casriga ama modern state-ka astaamahooda ugu muhiimsan waxaa ka mid a qaybinta ama kala saaridda awoodaha, maadaama oo adigu aad ahayd madaxweynihii Soomaaliya, hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta iyo hay-adda garsoorka miyay kala madax bannaan yihiin marka la eego sistamka Soomaaliya, mise waxaa influence gareeya oo awoodda oo dhan ay gacanta ugu jirtaa hay-adda fulinta? Madaxtooyadu ma ka madax bannaan tahay sistamyada oo dhan, ama mid gaara sheegaynin inay iyadu maamusho xarunta baarlamanka, taas oo markastaba aan u arkay inay base u tahay dhibaatooyinka dowladnimo ee Soomaaliya oo dhan? Waa mahadsantahay madaxweyne. Waa mahadsan tahay axmed oo Babba iyo Jubbaland weydiiyey. Xara axmedow, waxa sida ay yihiin wax walba in loo sheego waaye. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, cabdi koorna waa caddeeyey qadiyadda badda intay taagnayd aniga aan joogay dowl goboleedka Jubbaland, marna qadiyad badda naguma soo qaadin, nagalamana hadal marna. Weligood madaxweynahooda iyo nidaamkooda inta ii yimaadeen madaxweynuhu badda maasaan la yeela ama maasaan laga dhaho, ibidkood ima dhihin, weligood ima dhihin. Markii meel la joogo lagu soo qaadana, madaxweynaha maanta joogaa joogo oo waagaas madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada saaxiibadaha ninka keliya weli jooga waayaba, wuxuu dhihi jiray arrintaas dowladda federaalka ay u taalla xuduudo waaye, shaqo aan annaga kuleenahay ma jiraan. Jubbaland haddaan nahay wax naga quseeyo oo annaga ra'yi aan kuleenahay ama aan doodeeda ka qayb gelayno haba yaraatee ma jirto, dhihi jiray. Marka arrintaasi sina Jubbaland aniga ma haddana ma arag xataa meel Jubbaland weli ay uga hadlayso, laakiin dee nin waxa waaye haddii lagu saan tiranayo, haddii lagu saan tiranayo Jubbaland waa kiis gooniya. Laakiin axmedow, Jubbaland meel ay weligeed badda uga hadashay iyo meelay badda tale ku darsatay ama ku fargelisay ama keliya ugala macaamishay oo aan aniga ogaa intaan jooga ama hadda haddaan soo tegin aan maqlay xataa ma jirto. Taas waa ka bannaanaaya wiilkayga maxamed. Arrinta dhulka maxamedow, dhulka horta dee dalku wuxuu lahaa hay-ado maamula. National Security Council-ka ayaa inta fariistay deliberation sameeyey, amar security awgiis soo saaray oo yidhi garoonka waa xirmaa, dokumenti loo soo qoray ayayna keeneen hay-adaha amniga loo soo qoray oo laleeyahay garoonkaani kama soo degi karaan falaajada noocaas. Hadduu sidaas yahay, marar marar ka mid oo basuuki waxbaa meesha looga tuuray, waxbaa laga carqaladeeyey. Dhulka horta in la kiciyo fikir dadka isaga soo handaacay ma ayna sidaasay ahayd, waa qodob.
aniga markii la ii keenay oo intaasi national security council isku raaceen waa authorize gareey dadka in dhulka laga kaciyo. Duurka ha lagu daadiyo ma dhihin, dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka ha la dejiyo dhahnay. Guddiyaan u magacaawnay nimankii xildhibaanada ahaa oo dadka meesha jooga u doodayay duqii magaalada ee maalintaas meesha joogay. Guddi ka kooban yaan intaan u magacaawnay dalka dadkan dhulkaana laga kiciyey, dhulkaas ha la dejiyo. Walaalow Gacali, intaas kadib wiilkeygiyow madaxweyne xasan sheekh ninka mitirka inta qaata dhulka cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen ciddii kaloo shaqo kulaha la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan annagu asaan garayn oo dowladdu ay lahayd dhul dowladeed ahaa oo laga qaaday hay-addii lahayday oo sharci kale laga soo saaray in laga qaado dhulka oo dadkaas la dejiyo. Dhulka meeshaasaan ku ogaay baaritaan rasmi oo dowladeed iyo wax haddii la samaynayo sababta uu dhulka dadkii haddii dad dalbadin ay jiraan loo deji waayey ama dhulkii danta guudi amniga loo bixiy haddii la bixiyey sababta loo bixiyey, waxaan u malaynayaa baaritaan kale iyo howlay u baahan tahay dowladnimo in loo baaro. Laakiin madaxweynuhu intuu kulaha intaasay ahayd waana documented, aniga wixii doorkii aan kulahay waa qoran yihiin waana yaallaan. Waxaa soo haray taas marka ayada dhulka meeshasaan rabaa inaan ku ekeeyo arrinta federalismka dad diidan iyo dad ogol maa jiro. Dibeyd Soomaaliya ka dhex jira oo federalismka sax ah iyo ma ahay dowlad dhexe xoog badanaa saxa la leeyahay ani meeluu ka jira ma garanayo. Dad waa jiraan meelo badan uga doodo dowladda xoog badan, dowlad gacan bira leh, dowlad saan ah dad ku hadaaqo oo micnaheeda haddii la weydiiyo dowlad gacan bira leh macnaheeda maxaa waaye haddii la yidhaahdo, aniga ogeyn sida ay u sharixi karaan iyo waxay ka wadaan. Laakiin nidaamkan federaliska dowladnimadu waa shuruuc iyo nidaamka federalismka waa sharci dastuurku ku yaallaa. Haddii dad Soomaaliyeed oo nidaamka federalismka inaanu danno ahayn qabo, argumentigaas waa inay inta soo rays gareeyaan Soomaalidu u soo bandhigaan inta laga aqbalo maalintii federalismka la qaadanayo sidii loo qaatay si lamid a inta laysugu yimaado federalismka ka noqono loo yidhaahdo. Laakiin hebelaa xagga ka qaylay iyo degme hebelaa inta ka qaylisay iyo reer hebelaa xagga ka qaylay waxaasi ma bedeli karaan, waa reality. Nidaamka federaalka inuu Soomaaliya daawo u yahay aaminsanahay, dowladnimada meesha ka dhowdahay wadada ay ka dhowdahay wadadaas inay tahay aaminsanahay, dowlad dhexe oo xamar ka jirta oo maxaalaawi cadde iyo raas gambuuri raas casayr gaarto, waxaan u malaynayaa maanta inay dirin tahay oo gabadta neersiga umulisada iyo askariga booliiska iyo macalinka maxaankuraa iskuulkeeda mataarka dhigaya xamar ka bedesha ee laawi cadde u bedesha ama muxuu ahay raas gambuuri u bedesha inay muxuu ahay wax lagu doono inay tahay anigu ma qabo. Marka nidaamka federaalka waa nidaam in la koriyo u baahan yahay, hal maalin muxuu ahay kuma istaagayo. Qaabkii aan samaynay wixii noogu xigun samayn lahayna way noo cadaayeen, haddana in la sameeyo waan qabnaa. In hay-adahaas nidaamka federaaliga ee institutionskaas dowlad goboleedeed la xoojiyo, sharciyadoodii la dhammaystiro, laga bixiyo muxuu ahay waxyaabaha ku meelgaarnimada iyo wax kalnimada ku hayo ayay ahayd. Waa noo dhiman tahay, laakiin nidaamka federaalka nidaam dastuuri ah oo dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku yaallo waaye, ninkii ka leexanayana waa nin wax kayr dastuuri inuu sameeyo rabo. Waa jirtaa dhaqamada dowladdeenna maanta jirta qaarkood marka la micneeyo, inkastoo ayagu officially aanay u dhihin waa nidaamka federalismka wuxuu yahay, dhaqamadooda marka la micneeyo waa u ekaan karaan in ay nidaamka federalismka diidan yihiin. Laakiin dee uun maxaa la jiray waxaasi gunti wax lagu qariyo waa ka weynyihiin soomaa, ninkii diidan jidka inuu lasu istaaga laga rabaa, dadku raacsanna waa helaya, dadku diidanna waa helaya. Laakiin inuu dhiiradaa u dhahaa federalismka dan noogumi jirta waa inaan ka guurno waa inuu dhahaa. Laakiin hoostan ka laalaabanaa waxa waaye waa waxaasi waa ciy waa ka baryadii la sheegi jira. Marka intaas ka imaado walaalkay Nuuruddiin waxaa kaloo uu yidhi dowladda separation of powers, dowladda yacni awoodeeda siu qaybsiin waa run. Annaguna intaasaan qabnaa, dowlad kastoo casri ana oo dimuqraadi ana intaasay qabtaa. Laakiin Nuuruddiinow waxa meesha yaallaa waxay ahayd saddexdii hay-adood dhismahoodii iyo jiritaankoodii aanaga kala maqnaa. Annaga waxaa u nimida baarlamaan lasoo magacaabay, waxaa kaloo u nimiday golo wasiiro oo baarlamaankaasi uu sameeyey. Hay-ad garsoorkana maba samaysnaynba, maba jirinba. Waxay u jirtay nidaamkii oo aan ka soo guurnay
ama oo baarlamaankani jiro fulintiina ay jirto hay-adda garsoorka dastuurku wuxuu qoraa sagaalka guddi ee madaxa bannaan ee dastuurka ku qoran waxaa ka mid a mid ka mid a oo la yidhaahdo adeega garsoorka guddiga madaxa bannaan adeega garsoorka dastuurka meeshaas ma dhaafsiisna intaas dastuurka ku qoran wax kale oo barbar yaalla ama hore oo tilmaamaya hay-addii ma jiraan waxaan bilowna annaga horta inaan sagaalkii qofood in haddana ay shaqo galaan ay yimaadaan dhibaatooyin oo dastuurkeenna markii la qorayay aan aad looga fikirin waa jiraan oo farsamo matalan maxaa ka mid ah sagaalkaas xubnood afar ka mid ah waxa waaye dad xafiisyo jira ama inay jiraan ay tahay madax ka ah oo inuu xafiiskaas madax ka yahay awgeed ayuu komishinka uga mid noqonayaa qof lasoo xulayo oo la keenayo oo la waxaynaya ma aha shanna waa lasoo magacaabaya waa la keenayaa sida loo keenayana way qoran tahay qaaraa xukuumaddu keenaya qaaraa madaxweynuhu keenaya qaaraa ururada looyarada ee dalka ka jiraa keenaya waa samaynay ururadii looyarada u yeernay keenaan dhahnay waxaa la dhihi karabaa qof waa isu tageen waa tashadeen lawyer associationka puntland qof inuu soo magacaabay dhaheen lawyer associationka puntland qof soo magacaabay intay keenaan warqaday kusoo lifaaqeen ururkii looyarada ay ku indoorgaraynayaan sidaasaa golaha wasiirada lagu geeyey kuwii xukuumadda ay keenaysa anaga keenay waa keennay shantii qofoodaan keennay shantii qofood iyo cv yadoodii oo isla socda ayaan baarlamaanka xukuumadda u gudbisay maxaa dhacay marka afartii ex officio xafiiska daraadiis meesha ku joogta waxay kala ahaayeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo asna guddi madax bannaan ah oo dastuuri ah guddoomiyaha maxkamadda dastuurka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare xeer ilaaliya waa joogaa guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiyaha maxkamadda dastuurigaa ma joogo maxkamadda dastuurigaa ma jirto guddoomiyihii oo ururka xuquuqul insaanka ma jiro la-anna ururka commishinka xuquuqul insaankaan jirin soo marka ma imaan karaan dadkaas dastuurka meelo kale iyo uu ka laabanyaha jirto arrinta ku saabsan maxkamadda dastuuriga ah samaynteeda iyo guddigan samayntiisana khilaafaa ka jiro maxkamadda dastuuriga maa soo horeyso si uu guddoomiyada guddiga u fadhiisto mase guddigaa soo horeeya si uu u dhisa maxkamaddii dastuuriga ahayd mas'alo yar oo khilaafa la iskaashoo waxaa ka dambeeyey dastuurkeenna meesha xeer ilaaliyaha guud oo garyaqaadka guud ay ku qoran tahay dastuurkeennana versionka koowaad originaalka ingiliishu ahay waa la tarjumay kii ingiliishka ahayna xeer ilaaliyaha guudaa ku qoran kanna kanaa ku qoran wadheba correction u baahan tahay standardska adduunka ka jirana xeer ilaaliyaha ayaa ka mid ahay garyaqaanka waa looyarka dowladda ka mid baa marka taasna meeshaasay maraysay laakiin dastuurku waa qeexayaa saddexda hay-adood waa kale madax bannaan yihiin madaxweynuhuna odayo u yahay saddexdaba hadaaya aan ilbisaan siinayaa ninkaasaan siinayaa waxaa la gaaray xilligii oo gudaaladka barnaamijka haye wat ma hayno madaxweynaha wasalaam ayaa magacaa magacayga cabdulaahi axmed aadam madaxweynaha waxaan u malaynaya waxaa igu dambaysay hotel safari isuu meeshaan iga galay caawa haddana igu horeysa marka horta waa salaamayaa halkaas yii ila taliya saan ola talino halkaas u galay caawa igu horeyso sidaasan u fafakanaya horta caawa waxaan rabaa inaan halkan ku qabto maadaama horey u waayay taas waa sidaas mudana madaxweyne waxaan rabay inaan ku weydiiyo yacni caqabadaha ugu badane adiga iyo sheekh shariif aad soo marteen waxay ahayd maamul goboleedka iyo federalismka soomaaliya sida uu u yaallo waxaan ognahay maamulkan hadda aad sheegtay ee jubbooyinka dhibaatooyinka aad kala kulantay iyo inaadan raalli ka ahayn ee arrin danu kuu qasabtay ah inaad kula heshiisay caqabadii aad ogeyd oo adiga ku soo qabsatay inaad maanta adigoo madaxweynihii soomaaliya ugu sarreeyey soo noqday inaad la safato maamul goboleedyadii ayaga ahaa oo federalismki dhibaatada adiga ay kaa soo gaartay maxaa kuu kallifay su-aashaas waa mid
su'aasha labaad waxaa weeyaan maadaama madaxweynihii Soomaaliya aad ahayd marna markii koobaad aad ku guulaysatay markii labaadna aad sharaxood ku guulaysan soo ma qurxanayn meeshaan lagama dharige ee inaad fursad dadka kala siiso ama tiimkaadi aad siiso qof ka mid aad soo sharaxdo tiraahdo war hebelow adigaa maanta ku wadanaya oo adu meesha aad ka bayrto dictatornimada waxaa ka mid ah inuu soo taagnaado qofka inuu meesha jooga ma aha inuu soo taagnaado dictatornimada ka mid oos yiraahda wax walba aana sidii ibliis marka soo ma qurxanayn taasna inaad saas ka dhaho tan saddexaad adoo raalli iga ah inta kale waa okay laakiin meesha ibliiska meeshaas meel munaasaba maa sidaas awgeed waa maatan cabdullaahi saaxiibo badanaa aniguba aan iga dhumayo mugaa meesha gala aan waaye saaxiibadii iga maqnaayaad ka mid taha waa ku faraxsanaa inaan ku arko horta waa maasuntaa waana ku salaamayaa waxaan soo hartay walaalkay aniga jubbaland ay dhibtay federaalism inay dhibtay u malayn maayo inaan marna afkeyga ka soo baxay mas-uulka dalkan jooga soomaaliya asigaa dhib ka soo doontay waa dhib waa challenge noloshana qofka waxaa qof ah qofka challengiga aada ee qofka muriixa aho wax raaxada la iska aado aniga qof uma aqaano weligeyna wax walba nolosha anig maa madaxweynenimada soo doonashadeedii tomay laba challenge iigu horreysa mid walba intaan soo galay kusoo guulaystayaa jiray tanna inaan ku guulaysan karaan aaminay waana ku guulaystay wixii iga habboonayna horta waa qabtay shallaaykana joog nidaamka federalismkana cabdullaahi hora u sheego waxaan dhaha waa nidaam aniguba aan ku qanacsanahay inuu fiican yahay shallaayta kama joogo jubbaland waxay ka mid ahayday dowlad goboleedyada markay dhismayeen dhibkii naga qabsaday oo kale unbaan naga qabsaday dhib ayada u gaara iyo dhib dadkeeda u gaara midna nagama qabsanin kumana qabin waa qodob madaxweynaha maanta joogaa laga rabaa dhibka inuu ka dabaasho oo sida saxda uga dabaasho madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka custodian of the constitution waa qofka u xil saaran dastuurka jamhuuriyadda inuu ilaaliyo dastuurka jamhuuriyaddayna ku qoran tahay nidaamka federaalka ah daciif waaye iyo weak waaye cid ka tirsanaa eed qabtay iyo waxaasoo dhan waa arrin oo valid ah oo la aqbali karo waayo laakiin jiritaanka nidaamka federalismka lama khalqal geli karo lamana waxayn karo sabab ku kallifaysana aniga maba gartaba waxaan rabaa mogta waxa markaad ku qanacsan tahay ayaa la waxayn karaa sabab hal gobol oo 18 kamida madaxweynuhu intuu nabiyaa inuu taqfasha gashto inta kula cararo wax ku kallifaya aniga ma fahamsani gobollo dhan maa sida ah waxa jubbaland ka dhacayna gobollada dhanay ka dhacayaane wax gaar oo jubbaland ka dhacaya ma jiraan marka aniga axmedow cabdullaahi ow muxuu ahay kuma qanacsani arrintaas nidaamka federalismka nidaam aniga ila quman waaye marka waxaan qabaa mushkiladu meel kale ka jirtaa federalismka ma aha wax kala mushkilad meel kale mushkiladu ka jirtaa nidaamka federalismka madaxda dowladda madaxweynaha iyo kooxdiisa golihiisa wasiirada kulli waxaan weliba aad iyo aad ugu sii waalina ugu caalanku in arrintaas waa arrin aan fiicnayn dhibaatay dhashay dhibaato kalena way sii dhalay cilaaqaadkeenna hadda diriskay xumaysay way sii xumaynay meelo kaloo kasii xulxulay sii gelay inaan waddadaas ugu sii socdaan qabaa ninka ragga ah waa ninka markay wax ku socon karin aan isaga sii adkaysan ilaa lagu jabaayo eh waxay wax ku socon karaan jiriye waaye madaxweynuhu waxa la jiriyaan leh taas meesha uga haraya midda maxay usoo taagan tahay axmedow soo ma taagni horta aniga sidaan qabo qaanuun sharciga aan sheegayo dastuur uu dalkan leeyahay dastuurku wuxuu qorayaa qof muwaadin kasta soomaali ah waana waxna waa dooran karaa waana la dooran karaa 30 sano 22 sano oo duruufo adag uu dalka soo joogay anuu dhex joogay oon maalinna meel uga bixin oo dalko dhanna intaa wareegayey oo dib u heshiisiin iyo nabad iyo ka shaqaynayey inkastoo aan aad ugu faraxsanaa raggii igala shaqayn jiray rag badan oo ka mid a meesha inay caawa fadhiyaan yaan u arkay in ay tahay jallenjigaa meesha ka jira in la doonto oo la xalliyo dadka noocaygaana inay aadaan inay sax tahay oo aanan dhihin meeshu xumeed baayo anaga waxaan soo marnay dowladnimada iyadoo laga cararo oo qof aadaya aanu jirin qof raba aanu jirin waxaan ku faraxsanahay iyadoo laysku diriraayo loo soo kala ordaa dadka ugu fiicnaa isoo aadayaan inaan kasoo tega horta meesha inaan aadaana sababta qayb ka ahdaan qabaa qodobkaas qodob waa qodobkaas
دستور کرد. انتاس نبند جوی، اون ملاح نقدی، اون آفرتن جوی. داره که انتاس کسوس تقلی، اون کسوس رفاضی، اون لیسوس ایدی، اون وحول به اون صد عنان کنی. آنو حتی که ایلایی، ولی با ما، آنی واربی، دل سومالی نسیج جو، آفرتن کله، نسیج جو واجعلان. لكن حين مهندسناه أنا والله حق حقاً يتوجي وواصل دعي وواصل بوبي اللي ليه إن الجوجو وحق إذا خير بغناتي إن الجوجين دارشدي عن كاني برقع عب والله إذا قعد بطيء سيد النظام في قرية ماشي أنت سو استعان ده دارشدي والله إذا قعد كذي دكتور ملحوين الدور كان ما أنت لقى بلال ملحوين الجبوري دواكنا معروف إيه قالي فيه واد دونالد ترامب بيكري هدار انا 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 دونالد ترامب بقضوا يلي كري ما يا محوا هبل انت كالي في خيبل حق في قيلي انت لغو خي جيد صح وما دين دورشان وحب كم جيران وادي كره عط اي قيل قف اي قيل دهرا كر له مجل لكن كرامته اي شرف الصوماليده اي دولدمديده ايا داوع كو غاري لها اني انا داوع شخصي اي او غاري لا او قف اهانت لغو ما اقون ولي mar ku dhig inaan noqdo iyo macaan ka jiraan noqdo mana ihi wali hadda maanta soomaa wali aniga nidaamkii dastuurkan ku taageeray challenge inaan xaliyo rabana waa iga soo hor muqdaayo tabii qofkeeda dhameystir bilaash u baba dhihin qabil أصب كما هاليا مرحبا يا ولي وانا قوائم مقطع إلى ليش يكون نقطة وحيد دمستر أو هجاجيا هذا هذي ما يلقى جوج لإيران حركة كوس ما هي أنا ملعونة أنك جوجي أنا ملعونة أنك جوجو إنسان أنت لا تحاربا أرى أنك سبنا لي صحيح كي ملعونة مع عبد الله فرماج أفرت السدين ما مضلك أسود جوجي وملعونة مقبل أنا قلواتي الله وصل أنه بسود جوجنا ملعونة مقبل وانا كتقني باصبور اجنبي اي ميلان او دوفني ميلان ادنا مقدم اسغابا وحبدن ادوغدوغي هين وحان قبا دله الصوماليه كبعد نولها جرتو نولن قرح بدنا جرتو هدو ماشي كسو تغو انغا دلا دورن واينه مدحوياش هوران لا دها وانا سو جوغينا doortan anaga sharaf iyo karaam inaan huuno madaxweynaha hore dhaano oo ogol kuwa kale naga horeeyna waa la joogi doonaan marka meel cid la soo dhicmaaye meesha hadii ka tag liiraha ka soo tago joog hadii liiraha noo joogo waa xubnaay sidii joog la isku dhahay leh loo dhaho joog bas inta sar maal waxa su'aashu abdullah weydii waxa ka dhana saaxibada ma dhis saaxibaday waa taagayeen waa ku ila tartamaya maanta safiirkayga ila tartamayo wasiirkayga ila tartamayo saaxiibkayga gaarka ah oo saaxiibba ahayn ayaa ila tartamayo waa furantahay maanta kuwa kale inay soo booraan ila tartamaan waa ogolahay laakiin adiga joogta waa xogaa waa ibisay waa maasuud abdullah way intaas ayaa inaan kusoo waa maasuudii waa idin maadcelinaya shaakadaan ma dhamaato waayo forum isla badanaa jiro way isku soo noqnoqon doonaa haddii alla yiraahdo anigu ma caajisay idinkaa ka caajisinina inaan isu dhimaado haddii alla yiraahdo aad iyo aad ahay maadisi gabdhaha waana